الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا لهانتين بنا بضع وضي الملك استود دافها الدنيا دا كتشوكتان كسور دو هذا ورك تلفيشن كقران كون دي كسو قد بنا استوديا هيا مقالة ده هرقيسا قد بضع وركان دين هينانا وحاكم دا قولها وكيلة دا سوما اللانا يا فردي قود ما انت كو انسيحية وسيركو حيقانة دا وسارة دا هقنع سيقية عدالة دا قدوم يكو حيقين كلابادة قولها وكيلة دا سوما اللانا يحل دبانا وهو قامين آيا يا وانبا بحي دالك انجريسكا وسيرك ترسل حكومة الصومال لنا يا كقريب قلي مناسبة بلارنو ألقو قدون سينا يديق قارد دمدمس أهم عشيد الكيبر برا كل نسي وضع شرايا وسوق من قاويين دولة جبان هاي دا اي او ام اي لان تسعود الكصومال لنا يا لقو قبتي مقالة ده هرقيسا دا وضي الكواسي وحي هاي انقار كميدا قضب دور كان دين هاي نو يقو فافاسنا كسولو وادا golaha wakiilada Soomaaliland ayaa fadhigoodi maanta waxay ku ansixiyeen wasiirku xigeenada wasaaradda ganacsiga iyo cadaaladda sidoo warkani noogu haya Cabdiraxmaan Muuse fadhigii maanta uu gudoomiyay shir gudoonka golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi kana soo xadireen 34 mudane ayaa cod gacantaaga waxay ku meel mariyeen wasiirku xigeenka ganacsiga mudane Aadan Diiriye Ciyaal iyo wasiirku xigeenka cadaaladda mudane Nuur Cismaan Guuleed ee kadib markii xogayaha golaha mudaneyaasha halkaasii uga akhriyay digniitada madaxweynuhu ku soo magacaabay taariikh qoonaadkii oo ay ku lifaaqan yihiin warqadii dambilaanta iyo tii caafimaadka wasiirku xigeenka cadaaladda Soomaaliland mudane Nuur Cismaan Guuleed waxa uu ogolaaday 24 mudane ciddi day iyo cid ka aamustay toona may jirin gudoomiyeen ama codayn sida uu sharciigu dhigayo wasiirku xigeenka ganacsiga mudane Aadan Diiriye ayaa isagana waxa uu ogolaaday 24 mudane ciddi day iyo cid ka aamustayna may jirin wasiirku xigeenka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland mudane Aadan Diiriye Ciyaal oo TV-ga uga warramay sida uu arkaan saxintaasi ayaa sheegay in arintani ay tahay mid dhiirri gelinaysa waxaanu yiri qoladii baarlamaanka ama golaha baarlamaanka markan maanta hortigay 24 xubnood baa joogay labiyo afartan xubnoodna unanimously way ii ogolaadeen taas waxay igu sii dhiirri gelinaysaa oo igu sii riixaysaa in aan hawlihii ama waxqabadka qaranka aan u qabanay iyo ummadda Soomaaliland joogta inaan ku sii dhiirrado halkii ka sii wado ayay taasina igu dhiirri gelinaysaa sababtoo ah way xildhibaanadu dadweynaha masileen dadweynuhuna dadweynahaasina bara saabka u ahaa way dadweynihii heedii markii aan ka shaqayn jiray aan u shaqaynayay bay ka yimaadeen way ku dhex jireen waay tusaysaa marka taa tareen leh jecelo in laga qabo number 1 madaxweynaha taa ama golayaasha wasiirada taa ama golaha baarlamaanka haatee in la yarko nin wanaagsan oo muwaadin oo dadkiisa wax u qabanayo gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo wafdi xildhibaan ah oo uu hoggaaminayay ayaa uu aanba baxay dalka Ingiriiska sidoo warkani noogu soo diray Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Yuusuf Axmed baarlamaanka ee dalka jamhuuriyadda Xameed Gaadaweyne ee dalka jamhuuriyadda Xameed Gaadaweyne ayaa maanta shir la weynay ayaa maanta shir loo qabtay wadamada Commonwealth ama barwaaqada sooranka oo loo yaqaan Commonwealth parliamentarians ee wadamada Commonwealth ama barwaaqada sooranka oo loo yaqaan Commonwealth parliamentarian society gudoomiyaha labaad ee golaha wakiilada ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegay shirkaasi oo socon doona muddo 7 maalmood ay isla markaasina ay soo qaban qaabisay dawladda Ingiriiska oo ka nagayay noqonow xirfadeena gaadinaa insha Allah oo ka kala helan ka nagayay noqonow urtaan ku keen doono laakiin waxa sharafay intay noqonow in la noogu yeeray inaan tahay dhinaca kalena agaasimaha fulinta ee komishinka eeliska maxamed daahir khayre ee dalka jamhuuriyadda soomaaliland ayaa isaguna maanta u dhoofay dalkaasi uganda oo kaga qayb geli doono shir socon doona muddo shan maalmood oo laga hadli doono xanuunkaasi HIV AIDS iyo dhibaatada uu ku hayo wadamada afrika HIV-ga iyo
وسيرة كترسن حكومة الصومال اللي أنا ياك قيب قلي مناسبة قاعد دمدم أهل جوجو سيناي هما هالشي ده الكيم قال ده بربرة صدو مرك الأول كان إنه جوس صدري عبد السلام حرير شيخ عثمان وسيرة وسارة ده كان عسجا مدحتوية ده يكلو ميسجا قدومي قعين كوبادة قرها وكيل ده يتليها إذا ما ضبط يدفاع حبها أيام ما تك قيب قلي حفلة شديد كده حاس بدروري ما أي قاعد دمدم سيرك جوجو سيناي هما هكيد كشي ده الكيم قال ده بربرة بل ده سوى سوى كلا رأيك سوى قيب قلي قدوميها قبل كساحل دوقة مقالة ده بربرة ما رأيها ده كده بربرة أيو حل بانو يدد كلو أمر تشرفة أيو قريها ده لها الكاسية أيك سوى شديد وسيرة ده وسارة ده كان عسجا أيام مدحتوية ده أيو وحى أيك ورمر هرمر كوضن كي يسند لوجو ayaa inay bulshadu ka qayb qaadato iyo go'so kale shirkadda Haad Petroleum ku bogaadiyay gaarigaasi dabdeem iska ay ugu deeday haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ee halkan ma runtii waxa weeye aday tahay baalkii aad oo dabdeem iska aday tahay xayala kale u baahan yahay ba dadka ganacsatada loo waadeega yani iyaga ugu baahi badan inay helaan hadii ay noqoto secure oo lagu ilaaliyo oo lagu lagu dhimiyo aday dibadda qaran kana fiti waxa la weyn bixin qan sabidi oo taan dadka ganaga iyo aad iyo aad ugu mahadsantiin waxna kale dawladda ee aan tahay wasaaradda ee tahay maareeyaha ee runtii dadka ka sameeyo oo dadka ka sameeyo oo maalciyeeya xaliya salaam aleekum ilaa dukku gudoodo oo meesha aan ku dhigno waxa waa baahi magaalada oo dhan ay qabtay ee baahi dadka kamid taasan u dooranno oo daahireeyay kuwaad qabto ee taa ay naga daboolaan dabadeedna aan aad u fiilay salaabada ay noqoto inay noqoto shirkado hore aanu tusino inay maartay baahi loo qabo inay ka qayb qaataan horumarkii iyo sida hantidooda loo ilaalin lahaa loo difaaci lahaa waayo hantida halka ku jirta waa hanti qaran marka kowaad marka labaadna waa hanti muwaadiniinta ay leeyihiin marka waa hanti u baahan in la ilaaliyo oo in badan laga fikiro ruux ahaanti baa la tilmaamay muqaadaynay marba meel bay maraynay marba jirtay aanay waxba halka ka jirin haddeerna alxamdulilah rabbi alcaalamiin heer wanaagsan baynu maraynaa waxqabad badan baa muuqda oo jira maxaan raaday waxaan rajaynaa insha allah shirkada hore inay ka qayb qaadan doonaan arrintan sidoo kalena halkaasi waxaa isla hadal ka soo jeeday gudoomiye xubin koobaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo isaguna sheegay in loo baahan yahay in lagu daydo shirkadda Haas Petroleum isla markaasi dadka ganacsatada ay ka qayb qaataan horumarka wadanka sidoo kalena halkaasi hadal waxaa ka soo jeeday gudoomiyaha gobolka Saahil Cali Maxamed Cilmi oo isaguna ganacsatada wadanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan iskaashiga iyo qabsiga iyo horumarka dalkooda hooyo sidoo kale halkaasi hadal waxaa iyaguna halkaasi hadal waxaa ka soo jeediyay maareeyaha amaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera محمود قهير إسماعيل وكور ميقود هبا حولها هامها كيت كشيدال كي مقالة ببرا يحلق هالك أي مريان سيدوك لنا ومحنقي بقادر سوچي دي مامور كشركة حاس بتروليوم مامور كسرية شركة حاس بتروليوم وحفظها سيكس وقيب قلا إيا يقرا شاقاي إلا يدون إيا لك أنه غندون انتي وقود بيسي الشركة دا سياي كي قيب قاطو حرمارك ووطنكا وقد بيتي هذا الهلقة سيوحا كسو جديه حبنو اي كمدهين سدوها وسادها وقفتا يا رماع دينتا حل بانو يددك الله بارت شرفه ولمان تدبا همبليو يبو غادينو سو جديه شركة حاس بتروليوم يدو قد بيستينا هلقة سي حدقة لغة شرين قاريقة عسوبة دبدمسكا شركة حاس بتروليوم اي قد اغضي حماها كيتك شيدالكا اما قالة بربيرا عبد السلام حرير تيفيقا غارنكا بربيرا kulan isii wada jira oo soo qaban qaabiyeen dawladda Japan hay'adda IOM iyo laanta socdaalka Soomaaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa sidoo warkani noogu hayo wariye Xamse Cali Bulbul dawladda Japan oo kaashanaysa hay'adda IOM ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ballaaran oo kor loogu qaadayo 8 October casri loo siin lahaa iyo qorshaha horumarinta ciidamada waaxda socdaalka Soomaaliland kulankaasi waxaa ka qayb galay taliyaha waaxda socdaalka Soomaaliland oo goorantii ka sheekeeyay balqaabka nidaamka dawladda dalka Japan ee horumarinaysa waaxda socdaalka Soomaaliland waxa uu tilmaamay in la toobari doono shaqaale tiro badan sidoo kale waxa uu sheegay in isgaarsiinta casriga ah la siin doono ciidamada waaxda socdaalka Soomaaliland isagoo ka hadlaya waxa uu yiri aynu halkan oga wada hadalno deetana wax ku ool oo ga soo saaro wax qabadka inoo qaban lahaayeen inoo inaka eegina baahideena marka waxyaalihii hore inoo qabteen waxa ka mid ahayd gurigan headquarter-ka ee hadda xafiisku dhiska dhisan yahay waxa inoo dhisay dawladda Japan muawina inoo soo marisay IOM-ta taasoo tababaro badan na inoo ugu ballan qaaday iminka waxaanu kala dooran doonaa sida waxtarka ah ee amba capacity building oo ciidanka sidii loo tababari lahaa amba wax aqoontiis kor loogu qaadi lahaa zimir oo ku hadlayay afka hay'adda IOM ayaa waxa uu sheegay hay'adda inay go'aansatay 8 October casri ah iyo horumarinta dhinaca waaxda socdaalka Soomaaliland loo geysan lahaa
waxayna halkaasi ka hadashay sarkaalada sare ku hadlisay afka dowladda dalka Japan iyadoo ku dheeratay taageerada ballaaran ee dowladda dalka Japan ay siiso waaxda socdaalka Soomaaliland. wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa maanta ka furtay magaalada Hargeysa shir lagaga hadlayo waxqabadkii sanadka ee wasaaraddaasi sida warkan inooga haya Maxamed Jaamac Garas. wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furtay kulan sanadlaha oo dib loogu qiimeynayo howlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland qabato. kulankan oo sidoo kale ay goob joog ka ahaayeen hay-adaha wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda caafimaadka Soomaaliland, ragsamaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Cabdiguray oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay waxyaabihii uu qabsomay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland. kulankan oo kale waa fursad aad u muhiim ah in la sameeyo dood wadaag, xoog isweydaarsi, iyo in la wada falanqeeyo arrimaha inaga dhexeeya ee caafimaadka. geesta kale madaxda hay-adaha WHO iyo UNICEF u qaabilsan Soomaaliland ayaa kulanka soo dhaweeyey iyagoo sheegay in wasaaradda caafimaadka Soomaaliland wada shaqeyn fiican leeyihiin. jaaliyadda Soomaaliland ee gobolka Smallland ee ka tirsan cariga Sweden ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaado siduu mar kale warkan inoogu soo diray Cabdikariin Dalmar. waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey Xuseen Wadaad Yare Abyan iyo jaaliyadda Soomaaliland ee gobolka Smallland ee bartamaha waddanka Sweden. gobolka Smallland ayaa sanad walba waxa uu bixiyaa shahaado sharaf marka uu siiyo xubno sidoo kale ururada sida weyn uga qayb qaata isdhexgalka dimuqraadiyadda iyo isu soo jiidashada shucuubta kala duwan ee ku dhaqan waddanka Sweden. shahaada sharaftan la guddoonsiiyey Xuseen Wadaad Yare Abyan ayaa waxa ay ka mid tahay shahaada sharafyada ugu qiimaha badan ee gobolka Smallland ee waddanka Sweden uu marka uu siiyo muwaadiniinta sidoo kale ururada ka shaqeeya dhinaca iska dhexgalka waddanka Sweden. mudane Xuseen Wadaad Yare Abyan oo ka hadlayay munaasabadda shahaadada lagu guddoonsiiyey iyo faa'iidada ay u soo jeeday guud ahaan dalka Soomaaliland ayaa waxa ka mid ahaa ereyadiisi sidan: bismillaahi raxmaani raxiim. maanta waxa weeye waa maalintii waa 6 June 2017 shacabka Soomaaliland ee degan magaalada xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka iyo xisbiga masharaxda أنا رانتي كندو إن شاء الله إنه كسي بدنو هاو شاس مستقبل كان ألقى محمد نبي شاهد هي العقل ربما وأنا رانتي وحلو ألو صحوية وأنا أقوى مهدني أقوى مهد شعب سبع لنا بتوغة وهي يقوى جاليدة أقوى توغة أقوى مهدني إن شاء الله ملا كريم هاو شاس مهدني ونسيوه الدولة شهادة شرفتن لو قدوسي جاليادها سومالي لان إيا حسين وداد ياري أيا وحا أي قيب كييهين شهادة شرف يفربضن ودوانا هم بلو قدوسينا أي أررد السيدوك لجاليادها سومالي لان أي كوداقن كونفورتا ودن كإسويلان دلمر إيا قوليت تلفين شكا غرانكا سومالي لان مغالا دا يون شوابين إسويلان وراركا كلان داود يالدين هينان وحاكم دا ciyaaraha kubadda cagta ee tartanka koobka gobollada ee ka socda magaalada madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa oo maalinba maalinta ka dambeysa siyaadkan ayaa xamaasadooduna ay barba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereyso ayaa waxaa galabta garoonka stadium Hargeysa ee ciyaaruhu ka socdaan isku arkay kooxaha gobollada Awdal iyo Gabiley Baran iyo Daada Madheedhe. ciyaarahan galabta oo ahaa kulanadii saddexaad ee wareegga koowaad ayaa ciyaartii hore waxa ay dhexmartay xulalka gobollada Awdal iyo Gabiley. ciyaarta oo ay ciyaartooyada labada xulba ku soo bandhigeen ciyaar farsamadeedu aad u sarreysto ayaa 90kii daqiiqo ee ciyaartu waxa uu ku soo gabagabowey natiijo barbardhac gool la'aana. ciyaarta labaad ee galabta iyaduna dhexmartay xulalka gobollada Daad Madheer iyo Baran ayaa 45kii daqiiqo ee hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay natiijo gool la'aana, halka 45kii daqiiqo ee labaad markii laysugu soo noqday ayaa 20kii daqiiqo ee horreeyay waxa ay xulka Daad Madheer kaga naxsadeen xulka gobolka Baran 2 gool, halka ay gabagabadii ciyaartana ay xulka Barani kaaneen gool. ciyaarta ayaa ku soo afmeerantay 2 gool iyo hal ay guushu ku raacday gobolka Daad Madheer. agaasimaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey ardayda dugsiga horyaal sida warkani noogu haya wariye Maxamed Hoosi. xafladdani lagu daafurayay qaybta hoose iyo barbaarinta caruurta ee dugsiga horyaal ayaa lagu qabtay hudheel ambassador ee magaalada Hargeysa
ورشده قيبتن او فكركيده ليهين اردايده كا قلن جبيسي جامعادها دالكا وحانا ديگن ايه دوكسيگن اردايد آد او ترابادن دوكسيگو هريال قيبتي ساسارا وحا لابلا بيساند دي لابده كون ايه ساقالكي وغورينا وحا وربيحين كو سابسان هميلاد يهيكسيگ دوكسيگ قيبتي سا عصوب كبيحيي ماموله عصوب دوكسيگ عبدالقادر عبدالله عايديد او اها ارديدي جامعادها كا قلن جبيسي كانم ار معالمين تو وحكا ديگا دوكسيگا شاگين اين دوكسيگا لغو ديگ دونا لوقاداها انگريسيگا وما ددها كو بحاسي او ديسما آساسكا وحبراشايا ارديگا سي او اوغسي تو برطو لوقادا لغو ديگ دوكسيا دا سر اي جامعادا با سيدو كلا وحا قندق او نقن دونا براشادا دين تا اسلامكا او لغو ديگ دونا دوكسيگا هوريال قيبتي سو هو صدحي oo programkiina ay sabab u tahay isan soo qaliya oo si loo gaarsay go soo dhigay si loo heysiray ila soo gaarsiin ee xigeen waxaanu qabnaa dal insha Allah taala shirka dowladna oo nagaa ay probisiga soo dhigay ila si gudduuna nino in arday akhlaaq iyo nidaam waxbarasho yaa wanti noocima siyaasi Cali Waracade ayaa isna ku amaanay dhalinyaradani waxbarashada aasaasiga ah ka bilowday dugsigani halka uu sheegay in arday kale oo iyagu mutacallimiin oo ka mid ah da'yarta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u anbabixeen sidii ay dalka uga tahriibi lahaayeen taasina ay tahay cawaaqib xumo ku habsatay dhalinyarada mufakiriinta ee dalka xildhibaan dhugad ayaa isna tilmaamay doorka waxbarashadu ay leedahay iyo sida loo baahan yahay barta lagu dhiri kaliye inay wax bartaan Muuse Maxamed sidoo ah gaasimada dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada ayaa isaguna ku dheeraaday waxbarashada dugsiyada gaarka iyo kuwa dawliga ah inay yihiin mid qaar qaata shuruucda wasaaradda waxbarashada kuna dhiga manhajka qaranka isagoo ku tilmaamay dugsigana inuu yahay mid ka diwaan gashan wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland wararka gobolada nooga imanayna daawadayaal waxa kamida qada sharafta loo sameeyay ciyaartoyga gobolka Sanaal ayaa waxa uu go'orin halkaasii ka hadlay xogayaha dawladda hoose ee degmada Purama mudane Maxamed Cabdi Haashi Xamari oo ku dheeraaday muhiimadda ciyaaraha gobolada ay u leeyihiin dhalinyarta isagoo hoosta ka xariiqay in haboon tahay in la joogtiyo taasoo uu ku tilmaamay mid ku haboon isla markaana keenaysa isdhexgalka bulshada indhaha beesha caalamkana tusi karta dimuqraadiyadda iyo horumarka nabadgelyada ku dhisan ee ay Jamhuuriyadda Soomaaliland ku naanoolisay inta badan waxaanu kula dadaarmay dhammaan ciyaartoyga kala duwan ee ka qaybgalaya ciyaaraha gobolada ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday Hargeysa Stadium inay ilaaliyaan isla markaana ku dadaalaan anshaxa iyo dulqaadka taasoo ku tilmaamay mid ka mid ah ciyaar wanaaga una horseedi karta hanashada koobka iyo loolanka u dhexeeya ciyaartoyga gabagabadii xafladaasi waxaa ka hadlay ganacsatadii ka soo jeeday gobolka Sanaal oo ku boogoodiyay ciyaartoyga ciyaar wanaagii ay soo bandhigeen kuna dhiiriyay inay ku dadaalaan sidii ay u hanan lahaayeen koobka gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa ku dhawaaqay waqtiga la qabanayay imtixaankii shahaadiga ahaa gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Daawud Axmed Faarax oo la hadlayay telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa sheegay in si rasmi ah loogu fadhiisan doono imtixaankii guud ee qaranka sanadka 2013ka maalinta sabtida oo ku beegan 15ka bisha Juun anagoo wada socono anagoo wasaaradda oo dhan aan baarlamaanka ka sheegnay saxaafadda badidooduna ay qoreen haddana si official waxaan jecelahay maanta ugu dhawaaqno oo sheegno wasiirkuna aan hawlo awgeed iyadoo mashquulsan anay si wakiilatay marka anigu afkii wasiirka iyo kii imtixaanaadka iyo kii wasaaradda ku hadlaya waxaan jecelahay inaan idin cadeeyo in imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare dugsiyada dhexe uu dhici doono haduu Ilaahay ila sabtida soo socota oo bisha 2 ku beegan tahay 15ka ee dugsiyada sare tiro waxa ka qayb galaya arday oo dhan 7000 ee 200 iyo 97 arday waa dugsiyada sare kuwa dhexe 12000 boqol iyo 22 arday halka waxaad ka fahmi kartaan waa 20000 oo wax yar dhiman ayaa sanadkan haduu Alla idmo u fariisan doona imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dugsiyada dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland marka la sanad dugsiyeedka 2002 2013
مايرك كعاس مده هرجيسي وفتي وهو قامين أي أيام دل كدي بقول صلاة بطي يقوم هذا علية شالية السومال لان دل كيسويد لان تي أنا كسوان ببحين دل كاسي سويد لان صدي ورا كان ينوجو هيان ما عبد الله عبد يوري عبد كرين دلمر waxa magaalada Stockholm ee arriga Sweden maanta ka dhoofay maayirka magaalada Hargeysa iyo xubnihii ka socday golaha deegaanka magaalada Hargeysa halkaas oo ay ku joogeen muddo 10 cisha ah booqasho ay ku heleen magaalada Stockholm ee caasimadda wadanka Sweden maayirka magaalada Hargeysa ayaa intii uu joogay magaalada Stockholm wuxuu kulan la yeeshay dhinacyo kala duwan oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Stockholm sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale baarlamaanka iyo hay'adda macaawinada u qaabilsan wadanka Sweden ee loo yaqaan sida maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko oo uga waramayay telefishinka qaranka Soomaaliland intii aanu ka anba bixin magaalada Stockholm waxyaabihii iyo kulamadii uu ku sameeyay magaalada Stockholm ayaa waxa ka mid ah ereyas bismillaahir rahmaanir rahiim waxa magaalada Stockholm oo nimka joognay muddo wiig iyo bara waxaanu ta aad ugu mahadcelinayaa jaaliyadda reer Soomaaliland ee halkan joogta TV-gani ka mid yahay oo xubnaha ugu muhiimsan yahay dhammaan dadkii halkan nagu soo dhaweeyay oo aan u soo jeedinayna mahad aad u ballaaran si qiimo badan oo aad u qiimo badan noo soo dhaweeyay waxyaabihii shaqadii aan halkan u nimid wax badan baa nooga suurta galay Stockholm City waxaan wada galay heshiis ah in laska furaakiisa xafiis xafiiskaas oo noqon doona in Center of Local Development and Diaspora xafiiskaas oo leeyahay kelin doono qorshayaasha aan halkan loo nimid waa nalaga aqbalay badna boosaska ku jiraan magaalooyin kalena waanu booqanay oo aanu iyagana la kulanay maayiradooda officers ka mid tahay iyadoo ay halkana hawlo badan nooga qabsoomeen iyadoo jaaliyada gaar ahaan Stockholm iyo dalada guud labadaba aanu la yeelanay kulamo howlaha wadanka laga qaban doono aanu ka wada hadalay iyo kuwa halkanba waxaan mar labaad mahad aad u soo jeedinayaa dadka ku nool Stockholm iyo dhammaan guud ahaan Sweden iyagoo ka hadlay booqashada ay ku yimaadeen wadanka Sweden xoghayaha dawladda hoose ee magaalada Hargeysa Mawlid Waris sidoo kale maayirkii hore ee degmada Gabiley Khadra Haji Gate iyagoo sheegay in ay kulamadii ay la yeesheen golaha deegaanka ee magaalada Stockholm oo ahaa kulamo si weyn loo soo agaasimay isla markaana ay guulo fara badan ay ka gaareen duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko oo safar shaqo ugu maqnaa carliga dalka Sweden ayaa dib ugu soo laabtay dalka iyadoo maayir ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Cagwin iyo xildhibaano golaha deegaanka ka tirsan ay barqadii ku soo dhaweeyeen madaarka caasimadda Hargeysa maayirka caasimadda oo qolka nasashada ee VIP-da loo yaqaan oo uga warbixinayay ujeeddada safarkaasi saxaafadda ayaa ku tilmaamay ahmiyadda kulanka shaqo ay inay la xiriireen mataaneynta labada caasimood ee Hargeysa iyo Stockholm kuwaas oo salka ku haya mashaariic horumarineed oo maamulkii hore daahfuray mudane Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko waxa uu warbixinta ku daray in dawladda hoose ee caasimadda Sweden ay ka furanayso Hargeysa xafiis isku xira wada shaqaynta danaha wax wada qabsi iyo mashaariic ay dalka Sweden gacan ka siinayso dawladda hoose ee magaalada Hargeysa isagoo faahfaahin dheeraad ka bixinaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa in dawladda hoose ee Sweden naasunto iyadoo aanu laba arrimood ka wada hadlaynay oo ahaa in mataaneynta labada caasimadood iyo furista xafiis CLED la yiraahdo oo ah Center for Local Development and Diaspora arrinkaas oo heshiiskiisii aanu soo dhammaynay halkana ay dhowaan laga furi doono sanadka cusub January iyadoo xafiiskaas uu noqon doono xafiis xiriirinaya horumarka gudaha iyo muxuu ahaa qurbajooga Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxa uu bogaadiyey jaaliyadda dalka Sweden oo ku sheegay dad isku xiran oo muwaadiniin ah wararka kaleen daawadayaal idin haynana waxaa ka mid ah
kadib markii caruur badan oo Soomaaliya laga qaaday waalidintoodii iyo cabashooyinka Soomaalidu ay soo tarayeen in muddo ahba ayaa waxa magaalada Oslo lagu qabtay kulan ballaaran oo lagaga wada hadlay amurtaas kulankaas oo ay iska kaashadeen urur lagu magacaabo Somaliland Women Solidarity iyo ururka badbaadada caruurta ee Save the Children siday u shaqeeyaan hay'adahan dariiqada ay u maraan badbaadinta caruurta iyo shuruucda dalkan u dambaysta ah ee ilmaha lagaga qaado waalidka waxana xukunka go'aansiday siday sheegeen guurti garsoor oo qawsha u xilsaaran isla markaana waxay tibaaxeen inay leeyihiin soo oogista kiiska oo kaliya taasoo ay sheegeen inay muro marxalada kala duwan dhanka kale waxay sheegeen in dhowr boqol oo kiis oo sanadkii tagay laanta ay ka shaqeeyaan oo kaliya soo galay boqolkiiba sagaal iyo sagaashan inay khuseeyeen qoysaska ka soo haajiray dalalka aan ahayn wadamada reer galbeedka marka ugu horeysa waxaanu siinaa ugu yaboonaa taageero ama waanu caawinaa si markaa qoyskii ilmahooda ay u haystaan boqolkiiba sideetan arrimaha aanu ka shaqeyno waxay sheegeen in waalidku yahay mas-uulka koobaad ee ubadka isla markaana waxay taabteen qaar ka mid ah meelaha ay iska seegan yihiin Soomaalida iyo hay'adda daryeelka caruurta u qaabilsan waddanka Norway sidoo kale waxaa shirkaas ka qayb galay qaar ka mid ah hooyooyinka Soomaalida ee laga qaaday caruurtooda kuwaas oo ku dooday in qaab khaldan looga qaaday ubadkooda isla markaana aan la hubsan xaqiiqada ee loo cuskaday oo keli ah fariimo ay sheegeen inay hay'addu ka heshay caruurta waxaan ahay hooyo sideedeeda caruur ee laga qaaday waddankaana joogto sanad laba sano waxaan dhameenin aniga oo maanta sheegaya in saddex caruur laga qaaday sanad ka hor aduu sanadii laba bilood ka hor laygana qaaday si sharci darraa inkasta oo soomaalidu shucuurtooda muujiyeen intii kulankaas lagu jiray hay-adduna ay ka hadashay dareenkeeda haddana talooyinkii ugu muhiimsanaa ee shirkaas laga soo jeediyey waxaa ugu weynaa in la sameeyo bridge xiriiriya dadka iyo hay-adda caruurta si loo abuuro isfaham meesha ka saara saska islamarkaana loo sugo cadaaladda boqolaal caruur soomaali ah ayaa hay-adda daryeelka caruurta ee waddanka Norway oo lagu magacaabo Banafan ay ka qaaday waalidintoodii 10 sannadood ee ugu dambeeyey islamarkaana caruurta laga qaado waalidkood waxaa loo qaybiyaa qoysas kala duwan oo dowladdu ku ilaaliso daryeelkooda dhanka kalena waalidiinta soomaalida ee dalkan degan badidooda waxaa lagu dhaliilaa inay ka gaabiyeen sida ay ula qabsan lahaayeen dabeecadda halkan taalla una baran lahaayeen afka iyo shuruucda waddankan taas oo loo arko inay qayb ka tahay isfaham darrada jirta hase yeeshee waxaa la rajaynayaa in shirkani bilow u noqdo shirar kale oo lagu sii axro amuurtan muuse jambiir tv ga qaranka oslo nord wararka gobolada nooga imanayna daawadayaal waxaa ka mid ah maayarka magaalada gabine mudane shacay maxamed muuse ayaa maanta si rasmi ah uga gudoomay deeq lacageed oo ay ganacsatada gobolka gabine ay ugu deeqeen ciyaaryahanada kubadda cagta ee gobolka gabine deeqdaas oo dhanayd lacag gaarisa 2,800 dollar isla markaasina ay maanta si rasmi ah ugu wareejiyeen xildhibaanna ka tirsan golaha deegaanka degmada gabine oo ka ahaa xildhibaan maxamedin cumar cabdi iyo cabdiqaadir maxamed faarax iyo xildhibaan cibaada maxay ugu horeynba mahadnaq ballaaran usoo jeediyey deeqdani lacageed ee maanta la soo gaarsiiyey gudoomiyaha ganacsatada gobolka gabine kaysa xaaji muuse cilmi oo ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi maanta ay ku wareejinayaan maamulka gobolka gabine ayaa waxa uu yidhi ku dhawaaqay ciddii oo shaqsiyey qof kastaaba wuxuu bixiyey dr xasan ibraahim geelle oo isagoo hogaanka ballaaran sita lacagtan oo qaybta ugu baan ka qaatoo bixiyey $500 markaa ninka bilaabo cabdiraxmaan oo saciid $50 buu bixiyey mustafa nuux xirsi $100 buu bixiyey axmed daahir ibraahim $50 buu bixiyey ibraahim ismaaciil naacaad $200 axmed maxamed qaliile $200 sheekh maxamed muumin $200 farxaan cusmaan xaaji cabdi $200 kiise xaaji muuse mayorka magaalada gabine mudane shacay maxamed muuse ayaa gabagabadii ka gudoomay deeqdaas isagoo sidoo kalena sheegay inay gaarsiin doonaan ciyaaryahanada gobolka gabine kuna tilmaamay ganacsatada darajada koowaad ee gobolka gabine inay iyaguna sidoo kale ku daydaan ganacsatada darajada labaad ee gobolka gabine ayaa maanta deeqdani ugu soo deeqday ciyaaryahanada waajibi saaran baad gudateen dhammaan ganacsatada halkaa magacyadu laga xaadiriyey waxaan leenahay meel fiican baad wax ku bixiseen inamadiini oo maqan oo hargeysa jooga aad ugu talagasheen sidaad ugu talagasheen bay u gaari doontaa haddii ilaahay dhammarka ugu horeysa meeshii aad ka soo saartayn ilaahay runtii wax fiican aydinku bedelo
waxweeyaan hadda gacmaha la isfasan oo sida maanta nolosha qaysan aan la wada shaqeynin intii dhinaca kalena boqol arday ayaa maanta ka qalajabiyey maxadka dugsiga Budradiin ee magaalada Arabsiyo munaasabad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay isla markaasina shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ardaydaasi oo ka qayb galay maamulka waxbarashada gobolka Gabeel oo arkacaya guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabeel ee Cali Aadan Bayle guddoomiyaha waxbarashada degmada Gabeel ee Fadxiye Maax guddoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo Fadxiye Maxamed Maax salaadiin iyo waliba ardayda dugsigaasi ayaa goorenba waxa hadal kooban halkaasi ka jeediyay maamulka maxadka Budradiin ee magaalada Arabsiyo oo horkacayo Yaasiin Axmed Daahir iyo waliba Daahir Siciid Jaamac oo ah maamulka sare ee dugsigaasi iyagoo ku tilmaamay inay sanadkan yahay sanadkii saddexaad ee laga qalinjabiyo dugsigaasi isla markaasina ay tufcadani maanta ka qalinjabinaysa ay dhammaysteen waxbarashadoodii guddoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo Fadxiye Maax Maxamed iyo uqaariyo wax karad halkaasi iyaguna hadalla kooban ka jeediyey ayaa iyagu dhammaantoodba soo dhaweeyey waxbarashadan ee ardayda degmada Arabsi ee maxadka Badradiin ay dhammaysteen iyagoo ku tilmaamay in dugsigan yahay dugsiyada heerka sare iyagu wax ka bartaan ardayda deegaankaasi Arabsiyo gabagabadiina guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabeel Cali Aadan Bayle oo munaasabadaasi soo gabagabeeyay isaguna sidoo kale soo dhaweeyey inuu dugsiyadani ka mid yahay dugsiyada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare u sharciyeysan isla markaasna ku tilmaamay miday soo dhaweynayaan gabagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey tufcada ka qalinjabisay maxadka Badradiin ee magaalada Arabsiyo waa Nimcaan Dheeg Ibraahim TV qaranka Gabeelay daawadayaal waxa intaasi inoogu dhan war wixii aanu idiin haynay oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa telefishinka qaranka intaynu wararka xiga warkan isugu imanayna dhammaan hawlwadeenada telefishinka qaranka iyo anigoo Seyni Maxamed Cabdiib waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.